qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka sool ayaa ka hadlay dhuldaaqsimeed ay sheegeen iyo wasiirka biyaha somalilan uu seero ka dhigtay, waxayna baa ugu diran madaxweynaha somalilan in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. waana kuwan odayaasha oo ka hadlaya dhulkaasi wuxuu ahaa dhul dad shacabi ku nool yahay oo aan sii board lahayn oo dekad lahayn ee xoolahaasi wax walba u yihiin waa ku noolaayeen oo ilaahaba u gartoo sidoodaasay ku dhaqnaayeen. waa dhul xoolo daaqeena soomaalina cidaan u baahan oo imani ma jirto. sidaan loognahay 7 ceel baa laga qoday magaalada koonayaasheeda. dowladii dhexe soomaaliya maantay baruurtay iyo maanta ka dhexo waa la qoday ceelasha. sufur biyo ceel ka soo baxayna lama cabo. waxaanu go'aansannay isla garannay diyaarna u nahay aana isku khilaafsanayn dadka hadlayaana noocaan idiin sheegan yahay guursidii reerka cuqaashii reerka waxgaradkii reerka iyo ciddii nolol danaynaysaba inaan biyaha dambe la qodin oo nalaga dhex qodin. xoolihii degaankii markii laga xidhay ama xurfad laga sameeyo biyihii laga xidhay ama ceel laga qodo goobaankii la ootay waxaa soo baxaysaa meesha haddayn dhibaato ka timaado. waxaana aada u sahlaya maamulka gobolka aada u sahlaya fududeeya arrintaa fududeeya. waxaana wasiirka arrimaha gudaha leena hawsha maamulka gobolka dalka wuxuu ku hayaa dhib fara badan buu ku hayaa. xoolo daaqeen baa la yidhaahdaa, xoolaha loo daayaa waa xoolahii, waa dhulkii garaajaama garaad cali uu seeraha u diiday ma aanan jirin berigu u diiday ee see ka gooyey taarka ka gooyey sidii baa loo ilaashanayey ummaddii sidii bay ugu dhaqmaysay sidii baa xooluhu u daaqayeen sidii bay nolosheedu u ahayd. waxaanu leenahay waxaa soo baxay dad u jeestay dhulkii xooluhu daaqayeen baa soo baxay oo dooxadii iyo jeexii iyo haddii ilaahay kuu runyay meeshii xooluhu wax ka cunayeen u jeeda oo ama beer baan ka dhigayaa ama biyaan ka dhigayaa ama aan midnaba aan yaa soo baxay oo u soo jeestay arladii. waa halkan ka caddaynayna jaamac siyaa dalkiisa inaanina ku maamuli karin wasiirna ku maamuli karin kala soo diraya isqaadqaadayayna waxba ka ahayn ama duudad kala qalo ama dameero soo raro. ninkan la yidhaahda ina hubaniya sheegta haddiiintu aabihii aamini waayey koore sheegta hebel koore aabihi waa naqaana waa hubani ha sheegto aabihii tala waa u taallaa taleex bay taal lasacanood bay taal maalin walba qoora weynayaal dhaamka aada isku sawirtay daryeela iskaga sawirtay ee dhagxanyaada iskaga sawirtay ee gambadhe iskaga sawirtay wallaahi ka talin mays waxna ka qaban mays runtaan kuu sheegay dhaamamka la qodayo jinna ka caba wax kale looma qodo. meeshu nugaal baa leeyahay meel walba biyaa ka burqanaya. magaalada gobolka laascaanood iyo golay yeedhay inta u dhexaysa 7 ceel oo mid walba dadka lagu khiyaameeyey oo la yidhi dalka iyo dadkaadani ugu jirtaa maalintii la qodayna aan dib loo arag oo la qoday mid walba 100 kilomitir dushiisa la ootay nina qafil ku jibiyey keena lacag saxanbaarto maalintii ciid ugu dambeysay baa jirta oo fara badan. dhaamamka haddii la qodayo la soo kordhin maayo wax macnaa kuwii horena waxyeello waxaanan ma tarin. dowladdii hore wasiiraay hoggaamin jiray gobollada barigu waxay ka taban jireen waxqabad la'aan waana ku xiil qabni tan hadeertii waaba ka sii dartay waxyaalaha kaga sirtay waxa weeye bini aadanka marka qof loo dhiibayo maamulka marka gobolka sool oo kale loo dhiibayo dad loo dhiibayo aqoon baa la isticmaalaa. qof ka yimi baadiye amaan maadi iyo diinan oqoon haddii naloo soo diro wixiis kharibaad bay keenayaan qaarna waadba nagu ilowdo waxay ahaayeen kuwii rajiibkii hore malahan soo hadlay sidii bay noola fadhiyaan. irka biyaha ee hadda yimi iyaa tii uu dhigay ee taleex waa taa qiiqaysa maanta isagaa dhigay isagaa aan waxba iska hubin buu taleex isagu u diray ciidan iyo niman jidkaa loo galay xabaddii maantii ka dhacday wa taa qiiqaysa haddana waxa uu meeshan ka wadaa waa wixii oo kale ilaa guumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo iyo gambadhe inna lagu hayo weerar ah dhulqod. Nurid Cali, Star TV, Laascaanood.